محو يهي هادل كاللقو قبصدي وسيركا ورفافين تاي جمهورية دا سومالي لان مستر سليبان علي كوري إساقو أرين تاسيكا هادل ياها أيا وحا أو شيغي سيخ خلدن إنا يوتر جمين داد كرير سومالي لان هادل كاسي داقال كي وقو بدنانا ويهيغا كغيمي مركا دفاع يا قضية دا جمهورية دا سومالي لان لغا هادل ايوه محالوغا بيهن يهي شعبك جمهورية دا سومالي لان wasiir koore oo arintaasi dib u saxay iyo sida oo kale hadalka sida khaldan loo turjumay ayaynu warbixinteenan ku falaqayn doonaa hukoomada Soomaaliland oo maalintii shalay ahayd u jawaabaysa hadalka ka soo yeelay madaxda wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dadkooda mas'uuliyadi ka saaran tahay iyadoo si tarab tarab ay ugu dhimanayaan magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya taasi oo aan ila iyo hadda waxba ka qaban afayeenka hukoomada Soomaaliland oo arintaas ka hadlayay ayaa u sheegay mas'uuliyadda ka saaran dadka magaalada Muqdisho iyo ku nool wadanka Soomaaliya hadalkani oo ay dadka reer Soomaaliland iyo guud ahaanba Soomaalidu si khaldan u turjumeen ayaa wasiir koore markale ka hadlay waxana uu sheegay madaxda Soomaaliya inay ku fashilmeen xasiloonida ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba wadankaasi hadaan seen nimanka xabar jooga ku jiraado waxa mas'uuliyad idin ka baahan dadka hortiina ku dhimanaya ee 3300 qof loo hortiina 3300 qof ee ku dhimanaya ayaa mas'uuliyad idin ka baahan ee Soomaaliland mas'uuliyad idin kama baahan miya khaldana inaha rag baa igu duray ama gabdhaba dhede ayaa laga yaabaa inay ugu dure laakiin qof kasta oo bini'aadana oo dhibi soo gaadhay dhibtiisa waanu ka xunnahay haddaanu wax weyn oo aanu tari karno haynana waa tari lahayn waxayna naga mudan yihiin taageero iyo gargaar laakiin hoggaaminta xuni waxay keentaa in dadka noloshu ku faylgaroobaan oo ay nabadgelyada ku faylgaroobaan oo ay caafimaadka ku faylgaroobaan oo ay waxbarashada ku faylgaroobaan oo ay noqon waayaan dad si fiican u nool marka kuwa aan wax ku yidhi waa kuwa hoggaaminaya sida oo kale wasiir koore oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay shacabka reer Soomaaliland inay meel uga soo wada jeestaan qadiyadda iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland halka oo dhan lagu duulaan ka yahay dee waa inaynu gallaa furin midaysan oo aynu dalka ku difaacin marka waxaan leeyahay qoladaasna dee yaynan isku khaldin labada waana mas'uuliyadda qof kasta oo Soomaaliland dara saaran ilaalinta caalamka tawxiid kale iyo qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland in meel looga soo wada jeedo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed